madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ku soo laabtay kadib safar laba maalmood qaatay oo uu ku tagay dalka Djibouti. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weli wada safarada uu ku tagayo wadamada gobolka, iyadoo madaxtooyada qaranka ay safarka madaxweynaha ku sheegtay mid uu ku hagaajinayo xiriirka ay Soomaaliya la lahayd wadamada caalamka. Ilo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in uu baaqday safar uu madaxweynaha dalka ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safarkan ayay ilo wareedyadu sheegeen in madaxweynaha uu u bixi lahaa shalay ama maanta. Lama oga sababta baajisay safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Itoobiya. Waxay noqon lahayd safarkii lixaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tago dalka dibaddiisa tan iyo markii la doortay laba bil ka hor, wuxuuna shan cisho gudaheeda uu isku tegay labada waddan ee kala ah Kenya iyo Djibouti, ka horna wuxuu safar ku kala tegay dalalka Eritrea, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xafiiska ka tegay bishii Febraayo 2017 iyadoo ay Soomaaliya heshiis la tahay dalalka Kenya iyo Itoobiya oo ah dalal si taban iyo si toganba u saameeya dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu xafiiska ku soo noqday May 2022 iyadoo Kenya iyo Soomaaliya uu xiriirkoodu xumaa, sidoo kalena Itoobiya iyo Soomaaliya uu xiriirkoodu wanaagsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu booqasho rasmi ah ku tegay waddanka Kenya, wuxuuna dhiggiisa dalkaasi Uhuru Kenyatta la gaaray heshiis dhinacyo badan ah. Waxaana sidoo kale la filayaa in uu dhowaan tago Itoobiya si uu ula kulmo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxda waddamada uu booqday kala hadlay xoojinta xiriirka dalalkaasi ay la leeyihiin Soomaaliya iyo sida ay dowladda federaalka Soomaaliya muhiim ugu tahay inay la heshiiso dhammaan dunida. Xubna ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha dalka uu ku mashquulsan yahay safarada uu ku tegayo qaar ka mid ah waddamada gobolka, waxaana ay sheegeen in shanta safar ee uu madaxweynuhu galay ay ku soo dhammaadeen guul iyo isfaham. Mowlid Xaaji Cabdi, RTN Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.